guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ayaa baaq ka soo saaray doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan guud ahaan dalka. Afhayeenka guddigaasi Burhaan Cilmi Xirsi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen xalinta khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka kala duwan ee lagu wado ee lagu kala qabanayo maamulada dalka oo ay ugu horeysa maamulka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay la shaqeeyaan guddiga si loo xaliyo dhibaatooyinka ka dhalan kara doorashooyinka. Waxaa jira, sidaad ogtihiin, waddanku intii muddo ah madaxda dalku waxay ka wada hadlaysay in la soo saaro qaab iyo habraac heshiis lagu yahay oo doorashadu ay ku dhacdo. Marka guddigu wuxuu ku qalabaysan yahay dhammaan shuruucdii iyo xeer hoosaadyadii loo baahnaa in lagu xiliyo wixii khilaafaad ahoo yimaada. waxaan leenahay khilaafaadka ilaahay naguma keene. Tan kale, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay ku dadaalaan in doorasho xaq ah oo xor ah ay dalka ka ridaan, layska daayo wax kala jiidashada, ciddii calafka u galay inay markaas matasho ummadda halkaa degan in raalli looga noqdo. laakiin annagu waxaan caddaynaynaa in guddigu diyaar u yahay waxa laala wixii khilaafaad ahoo dhaca xalkoodii, iyadoo la waafajiraya shuruucda iyo habraaci ay soo saareen guddiga madasha qaranku. ummadda waxaan ugu baaqaynaa in doorasho nabad ah oo silmi ah la qabto, in ciidanka amniga iyo guddiyada doorashada lala shaqeeyo, in khilaafka iyo isqabsiga bini-aadamku waxa weeye carab iyo labadanba isugu dhowbaa la yidhi wixii jira, iyaguna way isqaniinaan. ciddii hadda ay ka fursan weyday in guddiga khilaafaadka arrintooda ay keenaan, guddigu wuxuu ballan qaadayaa si hufan oo cadaalad ah oo xaq u dhisan inuu ugu garsooro. waxaan rajaynaynaa insha allahu in ummadda Soomaaliyeed ay dhammaan raalli ku noqon doonaan guud ahaanna. deegaanada maamulada dalka ayay si toos ah ugu bilaaban doorashooyinka dalka oo xilligani qaybo ka mid ah maamulada dalka qaarkood ay si rasmi ah u soo saareen liiska xildhibaanada u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, Warbaahinta City.